warsaxaafada kan ay soo saartay wasaaradda howlaha guddulka iyo guriyeynta jamhuuriyadda Soomaaliland ayay ujeedadiisu ahayd bayaaminta xilka iyo waajibaadka wasaaradda howlaha guddulka iyo guriyeynta jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaasi darteed waxaa wasaaradda howlaha guddulka iyo guriyeynta jamhuuriyadda Soomaaliland halkan uga caddaynaysaa bulshaweynta Soomaaliland qodobadan hoos ku xusan. Kow, si waafaqsan qodobka 3-aad farqada 2-aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, mudanayaasha golayaasha deegaanka xilli guddoonshahoodu waa tabaruc mana yeelanayaan howl maalmeed joogta ah marka laga reebo guddida fulinta iyo guddida joogtada ah. Laba, ma jiro khilaaf ku saabsan xadaynta nidaamka xukuumadda oo ka dhexeeya guddida fulinta dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guddulka iyo guriyeynta jamhuuriyadda Soomaaliland oo la xidhiidha suuqa waaheen. Wasaaradda howlaha guddulka iyo guriyeynta jamhuuriyadda Soomaaliland si waafaqsan xeerka kala xadinta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 172/2015 qodobka 4-aad wasaaradda howlaha guddulka iyo guriyeynta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa leh xadidaadda halbeegyada dhismaha iyo kormeerka dhismaha si looga badbaadiyo muwaadinka halista dhismaha kaga iman karta. Saddex, sida ku cad qodobka 7-aad farqada 6-aad ee xeer nidaamiyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer nidaamiye lambar 1/2018 wasaaradda ayaa iska leh kormeerka iyo isuduwidda waxqabadyada dowladda hoose ee la xidhiidha dhulka iyo dhismaha. Afar, wasaaradda howlaha guddulka iyo guriyeynta ayaa qorshaysay dhismaha 3-da hangar ee khudaarta suuqyada gobonimo iyo sariibada ee suuqa axmed dhagax ee hargeysa, islamarkaana fulisay kormeerka suuqyada waxaana ku baxay lacag dhan $200,000 kuna wareejisay dowladda hoose ee hargeysa. Dhismaha suuqa waaheen waxaa lagu dhisayaa tala qaran iyadoo wasaaraddu soo ururisay dhammaan injineerada dalka ee lagu tuhmayey waayo aragnimo iyo aqoon. Injineeradaas waxayna shaqayn doonaan qaabka ay noqon doonaan dhammaan suuqyada dalku, waxayna la shaqayn doonaan dhammaan golayaasha deegaanka iyadoo ugu horreysiinayaan suuqa waaheen. Wasaaradda howlaha guud waxaa injineerada kaga jira hal xubin halka dowladda hoosena ay kaga jirto hal xubin. Ugu dambeyn, tiyaatarka Hargeysa iyo Parking Area wuxuu ka mid yahay hantida maguurtada ee dowladda dhexe. Wasaaradda howlaha guddulka iyo guriyeynta ayaa leh mas-uuliyadda maamulka hantida maguurtada sida ku cad xeerka kala xadinta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 172/2015 qodobka 4-aad iyo xeer nidaamiyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer nidaamiye lambar 1/2018 farqadii 7-aad ee diiwaangelinta iyo maamulidda hantida maguurtada ee xukuumadda. Sidaasi awgeed, ma jirto meel dowladaha hoose ee Soomaaliland ku leeyihiin maamulidda hantida maguurtada ee dowladda dhexe. Sidaasi darteed, wasaaradda howlaha guddulka iyo guriyeynta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kala xisaabtami doonta kiraystaha tiyaatarka Hargeysa xadgudubka uu geystay. Wasaaradda howlaha guddulka iyo guriyeynta jamhuuriyadda Soomaaliland si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka iyo sheegashada hantida qaranka.